بسم الله الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد ما أنت وصدح يطوان كبيشة فبراير سنة لبكون يكوب يلباتن مقعي وآذن محمد عيسى وحن هل كان يسوسو تاقي أرين أن إسلاي هاي قف كستة وصومالية ومسلمة وقار أهان رير كندا أما رير أمريكا أما محان كورا ودما غربي وكنول أرين تابان يسوي أرين تانكها الليو مجر تقوري أيسان تابان arinta aan ka hadlayo ma jiro qof aan victim u ahayn arinta aan ka hadlayo ma jiro qof aan xanuun ku hayn arinta aan ka hadlayo wallahi ma filayo qof kaliya oo oran kara anigu waa ka nabad galay aniga reerkayga nabad taaban inuu jiro wa iska caadi sida markay dadka dhibaato ku barato waxaan xasuustaa hadda ka hor aan waagi Soomaaliya dhibaato iyo dagaalada ka dhaceen wiil reerkoodu 22 qof bay ahaayeen markaas waxa downi baa la gadoontay sa half baa dhintay 12 baa dhimatay markii 12 dhimatay 12 ay nabad gashay ayaa wiilkii halkan magaalada Toronto faraxsan galabtii oo sheekeynaya baa la arkay dadkii tacsida ugu yimid waxa wiilkii qoslayay markaas ali wariyaha dadkaagii soo ma dhiman intaas oo ma rugmin ha wuxuu had iyo qosleysa wuxuu yiloomiyay hada qof iyo laba loo ooyay umadan oo gubatay si loogu ooyi karo ma sameeyaa maaniga unba xalinta isseejinaya maana waxaan ka wada qosalka inuu qosleyna waxa weeye waa inuu ku faaftay jiradan aan ka hadli doono oo waa maxay ilmaheeni yaani Soomaaliyeed oo maxaan ku iraahdaa aynu dhulka iyo dibadaha u tagnay iyagu inay wax inoo qabtaan oo wax inoo bartaan oo maxaan ku iraahdaa madax inoo noqdaan ilmihii maanta waxay ku sugan yihiin waa ogtihiin cadadka aan ka sheekeyn karin oo ku xiran xabsiyada cadadka aan ka sheekeyn karin oo qabriga hoostiisa ku jira cadadka aan ka sheekeyn karin oo drop out school cadadka aan ka sheekeyn karin oo handicap ah on top of that mithal kamid ah maanta wada oo ah ilmo hal qoys oo qoysaska Soomaaliyeed kamid ah baa waxa ka xiran saddex wiil oo ay ku kala xiran yihiin almost saddex qaaradood ku kala xiran British Columbia iyo Saskatchewan iyo Ontario dadka waddanka yaqaan oo imisa isu jiraan waxa iska dhaaf kilometerska 3000 inay isu jiraan iska dhaaf meelaha qaarkood waxa u dhaxaya 2 saacadood timing waa inta u dhaxaysa Europe iyo Africa ama Somalia intaas bay ku kala xiran yihiin dambiyada ay ku kala xiran yihiin hawlaha gali mayno laakiin waxaad ka fikirtaa hooyada saddexdaas ilmood oo qalbigeeda ahi saddex wadan ay ku kala xiran yihiin oo isku dal hadana ah waxaad ka fikirtaa reerka intii kale oo stress u fulay arinta iyada ah maanta waxaa la doonayaa usbuucan legal fees ah ama looyarada iyo kharashka ku bixi lahaa waxay soo wadeen muddo sanawaad ah oo deyn iyo deeq iyo waxay dhigteen oo dhan ay ka baxeen maanta waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta ah gaar ahaan dadka soomaalida ah waa maalintii la oran jiray wixii deeq lahu kaca ilaahay hataa taqaanid oo ilaahay taqaanid oo ilaahay taqaanid oo muslim ha tahay arrintan maanta isu taag waxaan rabnaa bixi boqol bixi kun bixi waxaan ku shan dollar bixi laakiin wax bixin la'aan maya waxaad ogaataa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yiri كان الله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه إلهي وحو قرب تاغيه ووحو تريا ووحسينيا وماركيسا وقدداليا ومنع والبكة تاغيريا انت وقفك ولالكيس مسلم كايسك تاغيريا وحده ذاته حديث لمن بقول نوشك عليه الصلاة والسلام ويريد لأن أعتكف هذا المسجد شهرا يعني مساجد كان مسجد النبوي إن أنكو اعتكافه بلدن أو إلهي كري أحراده oo quraan iyo salaad iyo duco iyo dhikri aan ku jiro waxa iiga khayr badan hal qof oo muslimna oo dhibaato hayso inta raaco dhibaatadiisa inaan wax la xaliyo waa iiga khayr badan hadaba walaalayaal hal dhibaato maahe waa dhibaatooyin badan baad xalinaysaa intaa ku xalinaysa ilaahay baa og qof walba uu arintaa inaa isu taagtid yaan arintaa ka qayb qaadanayo wax loo dhiibayaa waxaa loo dhiibi karaa adla soo xiriiraysaan magaaladan Toronto Halima Aadan iyo Suaad Cayman hooyaduna waxa weeyaan waa Aamina Cali oo halkan joogta oo iyadana hooyadii ilmaha dhashay ah walaalayaalow oo dadkayga Soomaaliyeedow ilmahaygiiyow walaalahayow waalidiintayow dadkaygiiyow u kaca maanta qadiyada iyada aynu Ilaahay uga cabsanno waxaan ku soo koobaya waxaad ogaataa qofkii mowqif kan oo kale aan dadka ka taageerin waxaa ku iman doona mowqif kan oo kale ah oo wax ka taageera u waayo hadda ka hor bay ku dhacday magaalada maanta aan ka hadlayo
oo Toronto ayaa waxay ku dhacday qolada dhibaato ku dhacday markaasaan waxaan arkay dad badan oo ku dhiganaya markaasaan u qoray qoraal u qoray waxaan ku yiri qofka dhibaatada ku dhacday saaxiibnimo ay waxna igala ma dhaxeeyaan laakiin in muslim yahay aad ku diganaysaa waxaad ogaataan dhibaatada mid eeg baa idin ku dhici doonta wax idin soo gargaarna waa waayaysan ninki ilaahay waa u gargaaray dadkii dhibaatada ku diganayaan mid walba dhibaatadii ka daran baa ku dhacday wuxuu gargaaray waay ilaahay inoo gargaaro walaalayaalow aynu arrinta isu taagno ilaahay waxaan uga baryayaa qofkii wuxuu rabaa ku taageero intuu awoodiisu tahay baa ku taageere arrinta ku taageero ilmihiisa ilaahay inuu xafidiyo korona ilaahay inuu ka xafidiyo dhibaatada ka socota guriga iyo xaaska iyo ragga iyo haweenka isku kacsan ilaahay inuu isu hagaajiyo waxaan ku khatinayaa qisa aad iyo aad fari u ah qisada waxay dhacday waqti aad iyo aad u fog waxaan tagay waddanka joogay magaalada Stockholm ayaan ka fundraise ka sameeyay marka waxaan yeeyaa 10 kun bixinayay nin baa istaagay 10 kun bixiyay markaasaa waxaan yeeyaa 10 kun bixinayay isla ninkii baa soo hormaray 5 kun bixiyay waxaan yeeyaa 2 kun bixinayay isla ninkii baa soo hormaray 2 kun bixiyay waxaan yeeyaa 1 kun bixinayay isla ninkii baa soo hormaray 1 kun bixiyay marka waxaan yeeyaa ninkan macaafimaad qaba harta bal waxa inta waa meesheeda ah marka arintiisa baan baaray ninkii waxaan leeyahay in caafimaad qaba xoolana waa leeyahay dhib baa haysta ee u ducee waxaan ilaahay ilaahayo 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 ninkaas wixii aan doonayno wax ka daran baanahay ilaah ninka arrintiisa caawi xal saddex maalmood magaalada waxaan aaday kale oo gobolka ka tirsan ninkii baa telefoon ii soo diray waa inaan kula kulmaan rabaa ninkii baan u soo noqday waxaan siri ma lacagtii buu ka xumaadayo arrintii buu rabaa lacagtii la ii soo celiyay waa reer guwa wallaahi xoolii waa laga soo celiyay ninkii waa nabi wuxuu yiri may xoli inaan wax ku daraan rabaa oo waayo wuxuu yiri dhib baa haystay dhibkiina ilaahay arrintii aad samayseen iyo ducadii iyo xoolii aan la baxay waafaqay oo maxay ahayen aniga xaaskaygii baanu isku dhacnay soomaaliya aan tigidha u jaray waxay tiri tigeeda uga socda maraykan baanu socdaa inaan isfurro baanu daaqadda u saarnay reerkaygiina u burburo anigoo waalan baa meesha idin meel aan u socday iyo waxaan ku hadlayana garan mayn markaan gurigii ku noqday ducadii meesha ka dhacday xaaskii iridka fadhiya iga hor timid war wax yow daliiska doqonkaahay manaad baa war laga maqlaay maraykan manu socda sa iga dhegaystay warkaas sookin jiray tigidhana gabal hadda ilmaha soomaaliyeed aadayna farxii aan farxay waxaan idin yiri ilaahay waxa iga markhaanti iga noqotaa intii ka badan inaan bixinayo marka war xoolahan aad bixinaysaan oo rantii dhibaatada dadkaysa aad kaga qayb qaadanaysaan dhibaato weyn baa ilaahay kaaga furfuraya adaa mid qofka koowaad oo mustafiidka ah adiga waay qofka labaad oo mustafiidkaahina waa qofka aan fadhiisa kaaga samaynayno walaalayaal ilaahay haydin barakeeyo arrintan aan wax ka qabanno ilaahay subxaanahu wa tacaala asal allah subxaanahu wa tacaala an yajziya khayra lilmutabarriciin dadka xoolaha bixinaya ilaahay khayra siiyo oo ilaahay awlaadooda ha u xifdiyo oo ilaahay aswaajdooda ha u xifdiyo oo ilaahay caafimaadkooda ha u xifdiyo oo ilaahay maalkooda ha u xifdiyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هويينكا تورنتو جوغا ميلكاستو جوغا دالينيارادا maxay ahayd ragga Soomaalida Soomaaliya oo dhan mujtamaa muslimiinta oo dhan waxaan idin ka codsanayaa walaashay Aamina Cabdullaahi dhibaatada haysata inaa isu taagtaan oo caawisaan oo maxay ahayd saddexda wiil ka cil tirtaan waxaynu nahay haddaynu ummadda Soomaalida nahay waxaynu nahay dad isjecel runtii oo iscaawiya ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yiri watacaawanuu calal birri wataqwa rasuulkuna wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam khayrukum anfacukum linnaas marka waxaan idinka codsanayaa walaasheen inaa isu taagtaan ilaahay khayr haydin siiyo whatsapp groupka aanu furnay hooyooyin fara badan maasha allah ducadiina iyo taageerkiina iyo donationka soo dirteenba jasaakum allahu alf khayr inta kalena waxaan ka codsanayaa walaasheen aamina inaynu aad iyo aad u caawino oo aynu taageerno oo aanu cadowga iyo dhibaatada iyo hordala-aanta haysa inaynu dadaalno oo aynu barbarkeeda istaagno oo aynu insha allah tacaala ka ciltirno meeshay ka ciishan tahay insha allah tacaala marka intaasaan idin oran lahaa jasaakum allahu khayr calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaanteen waxaan meeshaan isugu nimaadnay abaayo aamino dhibta haysata inaan la qaybsano maasha allah aamino ma aha qof ma aragtaa oo aan ka fariisan karno maadaama ay saddex wiil ka xiran tahay
waad garan kartaana u maleenaya hal wiil hadii laga xiro ama hal dhib ku qabsado inta ay la eegtaa dhibkeeda adoo saddex laga wixii marka maasha Allah maanta waxaan rabnaa in loo kaco wixii dhig loo kaca maasha Allah waa walaashin waa gabar Soomaaliya ilmahan waa ilmo Soomaaliya maasha Allah meel inaga jiraan male kii la dilo oo dhinto waa la duugaa laakiin qof ka xiran oo dhib kaaga xiran oo lagu dhibay oo adna aad cadaalad helin waa dhibaato maasha Allah maanta waxa looga baahan yahay waa 45,000 ka badanaa heli karnaa 400,000 aan heli karnaa haddaan kacno Soomaali iyada is soo garab qabatay Soomaali lama arkeen haddeen is garab qaban marka aan is garab qabanno aan walaasheen garab istaagno qofkii 100 dhiibi karo kii 100 dhiibi karo kii 20 dhiibi karo wax badan bay noqonaysaa maasha Allah waxay leedahay account waxay leedahay email transfer siyaabo badan aan ku soo diri kartaan adduunka dhan meesha kasto aad joogtaan waa la soo xiriiri kartaan dadkaad u baahan tihiin wax kasta la idin soo gudbinayaa insha Allah waxaan rajaynaynaa in la idinka helo wixii la idinkaga baahnaa oo ah taa kulo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismillaahi raxmaani raxiim waa salaamay qof walba oo islaana oo soomaali ah oo dhageysta caawa maaragtay arintan aan sii daynayno oo ku beesgaraysan meediyaha kuna socota arinta saddexda wiil oo walaalaha ah oo hooyadood la yiraahdo aamina cabdullaahi garabkan ay ka taagan tahay xaliima oo ah principal school dhan iyo garabkaygan kale gabadhii ka taagan oo ayadana fartuun liira annana maynaam socod ciimadaal yiraahda waxaa caawa isugu nimid meeshaan ilaahay hanaga ogolaado baryada allana maaragtay allah naga aqbalo waxa aan caawa raadinayno hooyo saddex wiil oo walaalo ale aamina cabdullaahi saddexdeeda wiilna ay ku xiran yihiin wiilka dhexe saska tuul wiilka yar oo weliba xanuunsan oo sokor iyo isla qaba maaragtay siijar uu ku xiran yahay torono iyo wiilka weyn oo vancouver ku xiran inkastoo la bail out gareeyey laakiin uu gurigiisa ku katiinadaysan yahay oo lagu waardiyey wiilkaas oo 11 daba kasoo dhacay oo weliba maarta dhaawac culus gaaray waxaan aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed u haybinaynaa oo weydiinaynaa fundraise loo sameynayo saddexdaas wiil hooyo kasta oo waa ogahay inay hooyooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed xiran yihiin ay hal ka xiran yihiin laba ka xiran laakiin saddex qoys ay ka xiran yihiin mal haddana saddexda keliya oo ay dhaleen waa wiilasha not only because inay wiilalka la joogaan saddexdaas wiil iyo gabdhan le waay faamilka marka saddexda wiilna waa xiran yihiin waxa arinta suka ay keentay caawa oo rabna inaan sheegno waa fundraise-kooda hooyo kasto iyo aabo kasto iyo qof kasto oo bini-aadane inay danqaso oo ay ogaato inay qoys kasto ku imaan karto oo ay ka danqadaan oo ay jeebka gacanta geliyaan oo ay damiirkooda baaraan oo ay gartaan maanta haddii aan badbaadino mid ka mid a xataa in aan ku guulaysanayno kuweena kaloo xiran iyo kuwa kale in lalooga dib joogsanaa waxa ugu daran oo ay caruurtu ay hadaas u tahay waxa waa caruurtu wax soo difaaca iyo wax daba socda iyo wax la jooga midna male dhaqaalahan ugu horeeya wiilkaa yar ee dhexe ee saskatoon ku xiran 12 sanaa lagu xukumay 3 iyo 4 ay ahaayeen dadkii lala xiray mid walba loo yar qaaliya loo qabtay 3 waxoogaa ayaa la dhiibay kii ugu badnaa 3 sano keliya xiraa oo maarata arintiisa kula jiray asagana 12 seeka loo dhiibay sababtana maxay tahay because lawyerka dowladdu haystay hadda abiil uu qaatay waxaa inta soo istaajiyey labada kalaba waxaa ka daran abiilkiisii waxay soo istaageen kuwa kale oo weli imaan arintooda ma samaynayn abiilkii because abiilka waad ogtahay waa in lagu ogolaado in lawyerka uu abiilkaaga soo istaago waxaan rabnaa marka lawyer private ah ayaa ogna inay xaq darro tahay inuu habeen iyo maalin loo xisaabo 9 sano xiran yahay mar hore inuu soo baxay ahayd waxay rabaan marka inay convictedkiisa ay bedelaan sentencekiisana bedelaan upgrade gareeyaan because waxay keeneen arrimo ah hadda markii la weydiiyey abiilkii baasaboorkiisa wiilka yarka ah meelo badanaa waxbarasho loo geeyey waa ogtaa caruurtu waa lagala tagaa waddankan meelo badanaa waxbarasho loo geeyey oo base of ku ah India meelo islaamka ah maarta lagu barto waayay dhaheen meelahan loo geeyey because organization-naa deganaa inta involvement-kii ay jirta waa soo baareynaa marka walaalayaal war badan ma hayno way jirtaa arrimo badan oo community-ga maaragta dhalintooda ay saa u baaba'aayaan laakiin aan ku guureysano
aan isku raacno aan focus gareyno family kan saddex caruur ah oo wiilasha ah oo dhalinyarada ah ay kaga silicsan yihiin jeelasha oo midna aan inii sheegay dhaawac iyo guriga ku xiran yahay midka yarna waxaan u siiyay midka dhaxana asagoo lagu xukumay 12 sano waa lagu dilay xabiska madaxa lagu dhuftey waa dhaawacan yahay laba sano waa loo diiday family ka inay arkaan marka hooyo kasto waxa ogaataa hadaada maanta ku haynin waxa ku qabsan kartaa sababta community is contamination guri kasta ka dhacaysa no matter what hadda kor aan boolis wax u jira anoo banaan bax sameeynaa 1995 maantaas pregnantiga ma aragtaa ha childigaas oo difaac iska ilo waxa tagay iyo iskooladan waa la yaabo ninkaas markastana way ugu soo dhacdaa waa la yaabo because cunugaas hadda dhashay 26 jir waa ilmaha baabaay maxaa waay marka 26-kii iyo wixii ka hoosey wuxuu ka koray inay iska dhaafaatay maba xisaaba male marka walaalayaalow damiir aan yeelano jeebka gacanta geliya arintan qof kasta oo bini aadan waxaa loo sadgareynaa account wixii awooddaada ah ku soo shub waxaan ognahay haddaan saddexdaa wiil ku guuleysano wiil kasta inaan wax u taran karno hana isdhiin ha reer yabalba waa ka xiran yihiin waa ka xiran yihiin maaha waxaa u socono waa saddex wiil oo ifka ay ka leeyihiin faamilka saddexduba ay qaarkood xaqdaro ku xiran yihiin an waa inaan ogaano waay an waa inaan ogaano waay abuuladooda iyo waxooda loo diiday because waa dhaqaale darro tayt ahaan isaana asalaamu calaykum waa in salaamay asxaabta hooyooyinka waxaa ugu darno la hadlay taksiilayaasha taraaglayaasha businesslayaasha sida aa u kala awood badantiin u bixiya qof walba wuxuu maanta baxsado beri la imaada waxna waa adduun oo waad ku arkaysaa waa dadkaagii waxna aakhira kuugu imaataa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu